مدانو يعني أرنتن ودني أو خلاف نقد حجري الحمد لله رب العالمين وانو دمين كاس ورانو هذا بدن أون كدري يا مجرو انتي ويلي أيا نوعه وان كرع سنة هاي أو أي تهاي سدا وشيغي أيا كلام مدى سنة هاي أون كرع سنة هاي الحمد لله رب العالمين وحمانتا أو كوي لباتنكا سبتمبر مالين لباكون يو لباتن يكو مالين سلاسة نوصر دما يسترمي ونونا صورتك الشياني يو قدومي عبد الحاش عبد الله إن آنو صوح لنا ليسكي كوي طبنكا ترتمي ترتمياش كوي طبنكا كرسي برلمان فدرالك سوماليا أقل كسري ومتلا يا قبل ذو قوي سومالي لان ليس كانو سوان رسولا وسو قدبيني ونرو هبيي waajibaadkii ka saarnaa uu ka gutay waxa uu maanta diyaar u yahay in aanu shaacino una soo bandhigno bulshooyinka Soomaaliyeed murashaxiinta kuraasta u tartamaysana ay ogaadaan waxaanu marnay wado dheer oo aanu ku kala xulaynay tartamayaal fara badan anagoo shuruudihii dastuuriga ahaa iyo kuwa habraacyada ku qornaaba la eegney kuna hubinay kuna jeegareynay waxa kalo iyadana noo gabagabe ah oo aan soo gabagabeeyney ergadii 23ka oday dhaqameed iyo 23ka ergay oo noqonaya baarlamaanka Soomaaliland ee dooran doona murashaxiinta u tartamaysa kuraasta aqalka sare ee gobolada Waqooyi ee Soomaaliland waxaan u hambalyeynayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble doorka shariifka ah ee runtii iyo isxilqaamida iyo mas'uuliyadda uu ka qaatay in ay hore u socoto doorashada xildhibaanada labada aqal ee Soomaaliland oo maanta aynu halkan ku shaacinayno musharaxiinta aqalka sare ee rasaaruhuna nala hubiyay noo baarigay noogu duceeyay mar walba ra'iisul wasaare taageeradaada waa u baahanahay iyo garab istaagaaga waana ku mahadsan tahay runtii mar walba sida aad noola berber taagan tahay in shaqadaasi ay hore u dhaqaaqdo intaasan ku soo gabagabeynayaa odaytinimada gudoomiye Cabdixaash Cabdullaahina waan hambalyeynayaa iyo dulqaadka uu muujiyay waxa kaloo uu hambalyeynayaa doorka runtii gudoomiyaha maxkamadda sare oo geedi socodkan oo dhan uu ka qaatay shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo maanta waa maalin taariikh ah gaar ahaan aniga taariikh gooni ii leh maanta waxaa halkan ku qaabilay gudoomiyaha Cabdixaash iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi oo maanta halkan ii keenay liiskii aqalka sare ee Soomaaliland ee gobolada Waqooyi alxamdulillaah muddo dheer halgan dheer oo aan soo wada marnay saddexdayadaba maanta alxamdulillaah waxaan halkan ku haynaa liiska musharaxiinta aqalka sare ee Soomaaliland shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay garab istaaga u hambalyeeya oo ducada waa dhinaciina hawshan musharaxiinta taagan aqalka sare ee Soomaaliland waxaan Ilaahay subxaanahu wa ta'aala uga baryayaa inuu noo soo gabagabowdo horanta isbuuca tartanka ka dhici doono insha Allah magaalada Muqdisho waxaan rajaynayaa dhammaan musharaxiintan aqalka sare inuu Ilaahay u fududeeyo iyagana Allah subxaanahu wa ta'aala garabkooda galo anigana waa soo dhaweynayaa ducadii waa ku tufay waan garab istaagay sidaan hore idinkugu sheegayna doorashadii way socotay Masha Allah maanta horumar ayuu dalka ku tallaabsaday doorashadii Soomaaliland sidaan ayay noogu furan tahay wabillaahi tawfiiq hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland